روبك أوجد لمنك يناجيه بيلك وكده جاشيهن إن إسفران جريه إبربران كسردو بدأ عاد ويتالا لك وحقلينا يا روات كي بره يو يو قلق دونك جدد كحرن كوا وحان كسوغنا هاي متك مدى سوقيدا وقوة وين مقالة مقدشو إيه لغو إيبي يو قدارتا تضوات كان أي نوهاد كجرنو يو سيدو كلا تضوات يدي كورا يبا وحا سركا عاد وحوغن لغد ريما يي قيمها لكلا سيستو قدارتا قبيهان نوعيدا كلا دوان إيه قدارتا أيا وحا حلغن كو إيما دي سركا عاد وحوغن qaar kamid ah dadka ku shaqeysta halkan gaar ahaan kuwa iibiya noocyada kala duwan ee qudarta oo aan waydiinay waxa xilligan keenay in ay aad u kororto qiimaha qudarta laga jiray oo markii hore hadda noqday kuwa laba jibaar ah ayaa ino sheegay in arintaasi ay u wacan tahay roobka xilligan ka socda dalka iyo sidoo kale qaybo kamid ah gobolada dhanka kale macaamiisha wax ka gata ee suuqan aan hadda ku sugnahay oo lagu iibiyo qudarta ayaa dhankooda sheegay in ay dareemayaan isbeddelka iyo sicir bararka waqtigan ku yimid qudarta awl koort baasha baradhadii baasha shoo kala qaalisay in awl koore baasha shoo cala gudu jiray $1 hadda waxay tagtay $1 $2 iyo bar barandhadan awl koore dooran jirtay hadda waxay maraysaa $2 iyo bar waxaan keenayo roobka meelaha ku jira iyo xagaaga roobka lagu jiro wuxuu bilaawday 2023 bisha sagaalaad uu bilaawday ilaa hadda lagu jiro waa waxaa keenay roobka roobka keenay meelihii la soo marin lahaadan roobaba waxaa la biidigeen ee noqotay gaari walba marku soo baxaa ma soo bixi kari uu leeyahay micnaha roobaa socdo gaarigii uga jawaa qof walba saas uu leeyahay roobka qudaarta waa qaariyowday kiilada bardhe ee $1 la gidi jiray maanta $2 bar ay mare kiilo basal ee $1 la gidi jiray maanta $3 ay mare wax walba waa qaaliyoobeen wax la gidi kara mare dadka lacag ma haystaan maciishadu way isbedeshay roobka awgeed nimanka iyo naagihii biilka waa ku dagaashayhiin inay isfuraan ee guryaha ay burburaan ka soo dhow ee mid walba ay tiraa biilka kordhi iyo aniga xageen lacag ka keenaa muranka waa badan yahay anaa da'mada roobkana waa keenaa dhaqaalaha inuu hoos u dhac ma sheegi kari laakiin culaysyo badan adiga hadda waxaan ka dareemaynaa da'mada roobka qudaarta waxaa laga keeni jiray waxnanbaaba meela laga keeni jiray basashaan oo kale meela laga keenaa baradhadan oo kale meela laga keenaa waxba meelay ka soo galaan isbeddel ku imaado laakiin fasalkan hadda waa zaa'id waa daran yahay sida hor waqti daran tahay zaa'id adiga muddo hal bil zaa'id waay hal bil ka hor xoogay normal ayeed laakiin bishan iyo bishii hore 20-keedii wixii ka dambeeyay maalo wal maalintii ka dambeysay waa kasii dareys wallaahi aad horta waa sicir bararka bardhada horta waxa weeye roobaadkii ay ku qarisan tahay kiiladii waxa weeye awel $1 iyo bar aa lagadi jiray hadda $3 la gadaa basashana waxa waaye $1 la gadi jiray hadda $2 iyo $3 la gadaa liinta sidoo kale waxa waaye $2.25 barbarooni sidoo kale waxa waaye waxa dhibaatadaas keenaya ma aha roobka laakiin waxa waaye meelahay ku xayiran yihiin iyaa baarayo waxa waaye rafaadka dhiiqada sidii waa marka wallaahi xilli roobaadka iyo xilliyadii hadda oo ay ku xayiran yihiin baabuurta oo safka ku wada jiraan iyaa baarayo wallaahi ayagana waxa waaye cawaadkooda saa'id ah macaamiishana waxa waaye awel wax raqiisay arki jireen hadda waxyaalaha dhan qaali waaye bardhadii bashashi liintii barbarooni kulli waa nusqaameen waa nusqaameen badanaa dhinacaan afgooye iyo dhinacaan iyo bakaaraha wallaahi waa la isdhihi karaa laakiin badeecadii way taallaa laakiin wax qaliyeynaya roobaadkii iyo beerihii iyo galagadoonka jidadka xirankawaa faa'iise aadan ibraahim tv ga shabeleh magaalada muqdisho